daawadayaal qisada yani waxa ay dhex martay wiil iyo hooyadii. Wiilkan yar ayaa habeen habeenada ka mid ah waxa uu u yimid hooyadii oo jikada ku jirta isla markaana diyaarinaysa casho. Markaas ayuu tusay warqad oo ku soo qoray qoraal kooban, hoosna ay ugu qoran tahay lacag dhan $14 iyo 75 senti. Waxaana ku qornay warqadaasi qoraalkan: cawska aan guriga ka jaray waa $5, qolkayga oo aan hagaajiyay isbuucaan waa $1, baqaarka aan u aaday adiga darta waa 10 senti, cunuga yar ee aad iga tagtay markii aad suuqa aadayna waa 25 senti, qashinka amba wasaqda aan bannaanka geeyana waa $1, natiijada fiican ee aan iskuulka ka keenana waa $5, hagaajinta daraadda guriga aan u hagaajiyey waa $2.25. Dhammaanna haddii aan isku daro lacagtaasi waxa ay noqonaysaa $14.75. qoraalkii wiilka sida muuqataba waxa uu ku soo qoray lacag badan oo midba meel uu madaxa u geliyey si uu ula xisaabtamo hooyadii. Hooyadii oo ku jirta jikada ayaa eegtay waraaqdii, kadibna intay gacmaha isku tirtiratay ayay qalinkii ka qaaday kuna qortay waraaqdii dhankeeda kale qoraalkan: hooyo, 9 bilood ee aan caloosha kugu qaaday adigoo weliba igu dhex korayay waa bilaash amba waa lacag la'aan. Habeenadii badnaa ee aan kula istaagayay oo aan ku daaweynayay oo weliba aan ku nuujinayay ama aan ku jaqsiinayay naaskayga waa lacag la'aan ama waa bilaash. Dhibka badan ee aan kula soo maray oo hinta badan ee adiga darta iga timid iyo sidoo kale waxyaabo badan oo aanan soo koobi karin oo aan kula soo maray, hooyo, waa bilaash. Cabsida badan ee aan kula soo maray iyo walwalka aan ka qabay in wax ku gaaraan amba dhib uu ku gaaro ama wax uun ay ku soo food saaraan oo culays adiga naftaada ku ah, hooyo, walwalkaasi iyo dhibkaasi aad isoo marsiisay dhammaan waa bilaash. Waxyaabihii aad ku ciyaari jirtay ee aan kuu soo gaday, dhaqidii dharkaada iyo qubayskii aan kuu qubay jiray iyo sidoo kale barbaarintaadii iyo boodboodintaadii dhammaantood, hooyo, waa bilaash. Hooyo, intaasi in kalaba markaad isku darto jacaylka aan kuu qabo waa bilaash. Hooyadii oo ilmaynaysa ayaa intaasi waxa ay ku soo koobtay hadalkii amba jawaabtii wiilkeeda ay u celisay oo weliba ay ku qortay waraaqda qaybteeda kale. Waa qaybtii isaga uu qoraalkaasi ku soo qoray, maana qaybta kale. Markuu akhriyay qoraalkii wiilkii oo hooyadii ay waraaqdii ku celisay, ayuu ooyay maadaama ay hooyo tustay amba ay dareensiisay waxyaabo badan oo ay soo marsiisay amba uu soo marsiiyay isagu. Kadib qalinkii ayuu ka qaaday hooyo, waxaana uu tirtiray oo qalinkii ku masaxay waxyaabihii isaga horey u soo qoray ee uu hooyo u dhiibay markaasi. Kadibna waraaqdii lafteedii amba waraaqdii qudheedii ayuu waxa hoos kaga qoray, hooyaday waa ay bixisay qarashkii oo dhan. Muhiimadduna waxa ay tahay, daawadayaal, in aad fahamtaan ulajeedka qisadan iyo sheekadan dhex martay wiilkaas yar iyo hooyadii. Wiilku waxa uu la xisaabtamay hooyadii, laakiin hal erey oo ay maalin ku tiri amba waxyaabo yar oo ay u qabatay, waxaad dareemaysaan in haddii wax kasta uu qabto aysan xitaa u dhigmi karin. Markii aan diiniyan ka egnana, hooyadu waa naloo sheega xaqeedu halka ay joogto, weliba aabbaha ay ka xaq badan tahay. 3 jeer ayaa laga sara mariyey aabbaha. Marka qisadani waxaynu ka faa'iidaynaa in aan dhowrno waalidkeenna, isla markaana aan ka ilaalino waxyaabaha qalbigooda dhibka gaarsiin kara. Hooyadu waa nolosha bini'aadamka, waa baraha qofka bini'aadamka, waa barbaariyaha qofka bini'aadamka. Qof aan hooyo soo barbaarin amba aysan hooyo markaasi soo korinin, runtii waa dareemi karaa dhibkaasi ka maqan amba qaybtaasi ka maqan. Marka qisadan waan filayaa daawadahaasi ay nasiibka u noqotana in uu wax badan ka fahmay.